وحنا هايستا أي حسيدات بالغور أيون هايستا كدور أي رور أي بنوي مدري درتونا كقبصي ونقدر مي درت علينا يوم قال وحلا وحيل هيد بود دادي أي حلو إنه جوك سوى ين صفات بيكلين وصفة دوبين أو دوك بود نقدر صفة دوبا دوي نقدر يا عمبا وحي عنا نوي ويا يمبتي مركا إلى هاي مركو روب كي كاني ويس عصي عيدو قلي تبدو عيد قريو ويس عصي wuxuu ka tagay waxa boo booday ee dhulka imka hadana cunayay doogi cunayay ayuu ka tagay xina dhibaato wuxuu yeeshay wuxuu madoobay dhulka ka soo baxay waxa saade cunoo iska yeeshay xoolahi bayti halkii uu marayna de urbay leeyahay haystay fad bay leeyahay xooli ma daaqayaan geedkiina uu mariyayba halka dhibaato xoog leh xooglan ku qabna hadii aad gurmad helayno naga qabta gurmad waa gurmad ilaahay dhibaato xooglan ku qabna todobaadkan waxa loo yimid ee hay'adna la joogtay hay'ada wax weey jarmarka iyada oo waxa weey in toobar noo furtay oo waxa weey in qalab kii waxa weey laga hortagayay siday hadii ay jiraafiy tahay iyo hadii ay bilayay tahay iyo hadii waxa weey ay bac lagu xira tahayba een waxa weey dabitaanka waxa weey sidii loo dabayay ee waxa weey loo soo imaashay u degan yahayba waxa weey loogu een xira loogu waxayn lahaa iyay wax way hawlgelinteeda ay waday dadka wax way dadweynaha kala wala iyo iyaga hay'ada iyo wax way ka wada shaqeynayay si fiican bay wax way toobarkaana aan u qaadanay toobarkaana waxaan aragnay toobar faa'iido leh oo wax way aan deeg ka hortay karno oo wax way iskaga ma taqaanaa aan ka wax way ka shaqeyn karno oo iska xarbey karno wax way ayaan u aragnay marka insha Allah inaan wax way hawsheedana waan wadaynaa hadii Allah ka dhigo We believe that mechanical locust control is what's going to last. Villages can replicate that even with outside support. Furthermore, it is a lot cheaper, and if a good mobilization of village society can be reached, it can also be effective.